General Odowaa Yuusuf Raage waxa xilka uu kala wareegaya General Daahir Aadan cilmi indhaqarsho oo soo hayay muddo kooban oo sanad ah. Muddada sanadka ah General Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo qabtay laba xil, ku xigeenka taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidamada dhulka oo midkiiba uu hayay muddo 6 bilood ah. Maalintii Talaadada markii uu xilka la wareegay, General Odowaa Yuusuf Raage waxa hadaladiisi ka mid ahaa: ciidanka Ilaahay waxaan ku dadaali doonaa dhismaha disibliinka ciidanka, tababarka iyo tayeynta intaba. Waxaan awoodeena isugu geyn doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in Allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diida ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii banaystadiigooda iyo maalkooda. Go'aankooduna noqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegay nabad guryahoodana aysan ku haysan. Generaalku waxa uu ka mid noqonayaa labadii generaal ee ugu da'da yaraa ee soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddiiba uusan ahayn kan ugu da'da yar. Dad kala duwan oo aan la hadlay aqoonna u leh waxay sanadka uu dhashay ku sheegeen 1987, waxaa la aaminsan yahay inuu ciidanka ku soo biiray sanadkii 2005. Ka hor intii aan dhowaan la magacaabin, waxa uu hormood ka ahaa gulufkii ciidamada dowladda ee danab iyo kuwa kale rigliga ah ay ka galeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dagaaladii lagu qabsaday Sabiid, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle. 14-kii bishan August waxaa weerar rogaal celis ah Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee Awdheegle, iyagoo adeegsanaya laba baabuur oo qaraxyo ah iyo maleeshiyaad hubaysan. Xilliga lasoo weeraray oo barqa ahayd waxaa saldhigga ku sugnaa General Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada dhulka. Waxaa la sheegay inuu maalintaas ka qayb galay dagaalka, islamarkaana hogaamintiisu ay qayb weyn ka qaadatay in ciidanka dowladdu ay iska difaacaan weerarka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Aweys Maxamed Yarow waa gudoomiyaha degmada Awdheegle. Waxa uu maalinta dagaalkaasi ku sugnaa saldhigga ciidamada dowladda ee Awdheegle. Si shaksiyan ayaa gurigiisa uu qaatay ciidamada oo meesha joogay oo dhan la garabkiisa ay ahaayeen. Dhawaadadii waa jawaabtii ay sugaan in baa la siiyey dagaalku markuu dhamaadayna. Hadda baan kuu sheegi maayaa 7 askari dhaawac ah iyo 4 oo ciidanka Soomaalida ka dhinteen, weli mid ka mid ah 4 anigu isaafiya ah, iyo askari oo aad ogaaneysa 5 askari maantaas meesha ku geeriyootay. Mawliid Axmed Xasan waa afayeenka ciidamada danab ee ka hawlgala Shabeellada Hoose. Waxaan weydiiyey aqoonta uu leeyahay General Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu afakaal ciidanka aan ka dhex bixin oo ku dhex jira maaragtay ciidankiisa, ciidanka hogaaminayo. Saatifooyinkan cusub waxa weeyaan saatifooyin aan khasaaro lahayn oo khasaaruhu yar yahay, iyo nidaam laba barnaamij oo isgarab socda ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab oo qabanaysa goobtii, islamarkaasna maaragtay ku sii wareejinaysa ciidamo kale oo isla xoogga dalka Soomaaliyeeda. Laakiin waa nin yar oon khibrad lahayn, marka xilli adagna waa lagu jiraa, miyaysan kula ahayn in waayo aragnimo la-aantaas wax badan lagu weyniyo? Maya da'da iyo khibradda qofka maaragtay ismalahan iyo firfircoonida. Inkastoo General Odowaa Yuusuf Raage uu ka qayb galay dagaaladii magaalada Muqdisho, haddana waxaa xusid mudan inuu waxbarasho dhinaca militariga ah ku soo qaatay wadamada Uganda iyo Turkiga. Sanadkii 2007 ayaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa u dirtay dalka Uganda isagoo galay kulliyadda ciidamada Kawawate ee bartamaha waddanka Uganda, halkaasi oo uu ku qaatay tababar asaasi ah iyo sida loo ilaaliyo madaxda. Sanadkii ku xigayna waxa uu ka mid ahaa 12 sargaal oo dib loogu celiyey dalka Uganda si ay u galaan dugsiga tababarka ee Bihanda Military Academy oo ku taala galbeedka Uganda, waxaana uu ku soo qaatay tababarka taliyanimada ururka. December 2009 waxaa la siiyey darajada xidigle, waxaana siiyey madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib markii uu galay dagaaladii Muqdisho looga saaray Al-Shabaabna, waxa uu hogaaminayey laba urur oo mid yahay Tekniko, midka kalena ciidanka lugta, kuwaasi oo madaxtooyada ilaa bakaaraha ka dagaalamayey, inkastoo ciidamadaasi uu korka ka haystay General Cabdullaahi Cali Caanood. Sanadkii 2013 waxa uu qaatay darajada kabtanka, iyadoo kadibna waxbarasho loogu diray dalka Turkiga, waxaana uu galay kulliyadda National Defense University ee magaalada Istanbul, halkaasi oo sanadkii ugu horreeyey uu ku qaatay luqadaha.
labada kun iyo afar iyo tobankii ayuu dib ugu noqday kulliyaddaasi waxaana uu bartay istaraatiijiyada dagaalka iyo hoggaaminta guutada waxaana soomaaliya uu ku soo laabtay bishii juulaay labada kun iyo lix iyo tobanka waxaa laga dhigay gaashaan la dhexe waxaana uu taliye horin ka ahaa ciidamada madaxtooyada bishii janaayo labada kun iyo siddeed iyo tobanka waxa uu madaxweynaha soomaaliya u raacay safarkii uu ku mariyay puntland iyo gobollada dhexe ee soomaaliya bishii maars labada kun iyo siddeed iyo tobanka waxaa dhacay khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi maxamed cusmaan jawaari iyo dowladda federaalka khilaafkaasi oo ugu dambayn keenay in xilka laga qaado taliyihii ciidamada madaxtooyada korneyl axmed maxamed afcaday waxaana lagu bedelay ku-xigeenkiisii gaashaan la dhexe odowaa yuusuf raage bishii ogost labada kun iyo siddeed iyo tobanka waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaana laga dhigay taliye guuto bishii maars ee sannadkan ayaa mar kale laga bedelay xilkaasi waxaana laga dhigay taliyaha ciidamada dhulka ugu dambaynna labaiyo labaatankii bishan ayaa jenaraal odowaa yuusuf raage waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya taliyaha uu xilka kala wareegay jenaraal daahir aadan cilmi indhaqarso ayaa ii sheegay inuu rajaynayo in jenaraal odowaa yuusuf raage uu helo wakhti uu ku dhiso ciidanka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka ashaniga waan kula talinaayo odowaa yuusuf raage hala siiyo time uu la xisaabtamo yiraahdo waxbaa qabata waxma qaba laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood kabacdi la bedelo hadii asagana waxay lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaallo asna waxba qaban maayo haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu og yahay oo ninka lala xisaabtamo la yihahdo saaxiibu laba sanaa joogta saddex sanaa joogta afar sanaa joogta maxaa qabata haddaysa imaan ciidankuna dhismi maayo wax badanna ma qabsoomayaan dallacsiinta deg dega ah ee jenaraal odowaa yuusuf raage iyo magacaabistiisa taliyanimo ayaa dad badan ay su-aala iska weydiinayaan gaar ahaan dhinaca khibraddiisa waxaa kaloo khubarada milatariga ay isweydiinayaan haddii uu ku wanaagsanaa hoggaaminta dagaalka maxaa loogu dayn waayay inuu jagadaasi sii hayo xilligan oo dalku uu aad ugu baahan yahay hoggaaminta ciidanka ee furimaha dagaalka su-aal kaloo la isweydiinaya ayaa ah intee in la-eg ayuu xilka sii hayn doonaa maadaama magacaabista taliyayaashu ay in badan isbeddeshay waxaa dhegaystayaaliga xusuusinah inaan xilliyo badan oo kala duwan isku dayey inaan waraysto jenaraal odowaa yuusuf raage balse kama uusan soo jawaabin telefoonnada iyo codsiyadii qoraalka ahaa ee aan u diray